kulanti wanaagsan dawadayaal wa markala iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixin aan aad ma seeda caalamka dhan qodobada ku qil doontaan nuxurka dooda difaaca badda Soomaaliya iyo Kenya oo la ogaaday inay doonaysay bad tabarucada sidoo kale xogo dheeraad ah oo la helay qodobada kale dawada ku qil doontaan wararka wala dhin aad ma seeda dawladda Afghanistan oo eedeyn kulul u jeedisay dalka Qatar ciidamada dalka Algeria oo dad badan oo Maroocan ka saaray xuduuda labada dal iyo xisad ka taagan xog ku saabsan labada dal ee midna ugu iibsiga badan yahay dunida midka kalena ugu iibgeyn badan yahay caalamka ee la soo bandhigay imaaraadka oo ku baaqay in muslimiinta sunniga ah badbaadiyaan Makka iyo Madiina iyo carab ballaaran oo arintaas ka dhalatay Turkiga oo digniin u diray dalalka Greece iyo Israa'il iyo waliba xisad adag oo dib uga aroosan badda militeriyanka qodobadaas iyo koo kalaad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunida waa 16 bishii Maarso 2021 dawadashina qiimaha caalamka wararka wacala dhinaca dunida dawadashina qiimaha leh intaan horta arinta waxaan ku bilaabayaa badda intaan ku bilaabin xarab halkan inaan ugu mahadceliyo dawadashada Rufad Media ee qaarada Europe gaar ahaan dalalka aynu horay uga hadalay ay tagi karayay oo dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin wadaniyiin muwaadinimada iyo wadaniyadu waa kala laba muwaadin qof kasta oo wadanka Soomaaliya u dhashay muwaadin laakiin wadaninimadu waa wax la isdheer yahay ee halkaasii u tagay intay danahooda ka tageen hortaagna markaasii maxkamada iyadoo waliba qabow jiray si xoogan u soo dhaweeyay taasoo ah arrimaha ku balanay aad iyo aadna ay dadkeena ugu boorinay runtii waad gudateen waajibaadkiina waxaana idii haray maanta uun kadibna waxaad noqon doontaan koogriyoodi ku noqda guushna waa imaad doontaa ayaan ku bilaabay isla markaan uga raysiyo dawadashada qiimaha leh mahadcelinta markaan ka imaado muwaadiniinta waxa wanaagsan sameeyaan mahadcelinno dad aad ka u adkeed ee ka soconaysay maxkamadda The Hague ayaa maalintii labaad gashay iyada oo Soomaaliya dabcan ay raayigeeda iyo markaasi garteeda ay akhrisatay hadaba nuxurka dooda Soomaaliya qortay ayaa lagu sheegay in ay u muuqato arintu mid iska cad sida ay sheegayaan qareenada u doodayay Soomaaliya qareenada Soomaaliya ayaa sheegay inay Kenya doonaysay bad sadaqa sida daraadeedna wax kasta ay geed dheer iyo geed gaamba ugu fuushaneed in arinta lagu dhameeyo si sulux ah isla markaana arinta ay noqoto arin dahagadaashta laga maamulo hase yeeshee ay dowladda Soomaaliya diiday inay ka warwareegto in cadaaladda lagu kala baxo qareenadu waxa ay kala sheegeen inay Kenya inay kaliya aysan doonaynin bad tabarucada ay laakiin sidoo kale ay doonaysay in mar walba badda Soomaaliya ay noqoto wax la qaybsado sidii loo qaybiyay dalka Soomaaliya arintan ayaana ina xasuusinaysa markaasii wixii dhacay sanadkii 1964 markii Arusha lagu kulmay ee Kenya ay meersatay Barrigen waxaana ay qareenadu sidoo kale sheegeen in ay tani noqon karto hadallo kale oo muujinaya ayay yiraahdeen sida damac uga jiro dalka Soomaaliya oo ciiray laakiin aan jabin madaxa guud ee xiriiraha guud ee qaranka Soomaaliya Suleyman Maxamuud Haashi ayaa isaguna waxa uu ka hadlayaa sida wax u dhacay horta bal hadalka ku soo dhawaada xiriiraha maanta uu taariikhdu tahay 15ka bisha 3aad 2022 waxa soo gabagabowey dhageysiga maalinka koowaad ee wareega koowaad ee dacwada dowladda Kenya ee dowladda Soomaaliya ka dhaxeysa ee la xiriirsan ee dacwada badweynta Hindiya Soomaaliya maxkamaddu waxay diiday inay aqbasho codsi uu soo jeediyay xeerayaha guud ee qaranka ee dowladda Kenya uu ku codsanayay inuu ka jeediyo 30 daqiiqo asagoo ku sharxaya sababta ay dowladda Kenya uga maqnaatay dhageysiga wareega koowaad ee maanta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ka furmaday maxkamadda bilowgii waxay sheegtay inay go'aankaas ay qaadatay dacwadii doodana way sii deysay way furtay kabacdina qareenada Soomaaliya iyo wafdigii uu hoggaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo wakiilka ahaa dowladda Soomaaliya waxay jeediyeen soo jeedintoodii kabacdina waxaa la gudagalay dooda la xiriirsan qareenada qareenadu si fiican bay u sharxeen positionkooda iyo aragtidooda ku aadan dooda waxayna qeexeen in badda Soomaaliya ee dowladda Kenya muranka ay gelisay inay tahay wax aan sax ahayn waxaana ummadda Soomaaliyeed halkan ugu sheegaynaa in maalinkii koowaad ee la xiriirsan wareega koowaad ee dhageysiga dacwada dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa inuu si fiican u gabagabowey difaaca baddana ay si fiican u socdo
waxaana umada Soomaaliyeed u sheegaynaa inuu wareegan uu noqon doono wareegii u dambeeyay uu dhageysigan dooda feedkan hadda socda wareegiisa koowaad kan labaad la fili doono inuu ahaan doono midkii gabagabeyn lahaa dooda ka bacdana maxkamada u dirto xukun xukunkaas aan fileyno inuu Soomaaliya favorkeed u noqdo hadaba doodashan qiimaha leh maxkamadii ayaa gashay kaas waa madaxa guud ee xilaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Sa'ad Suleiman oo qadiyada ka hadlay maxkamadii ayaa waxaa ay maalintii labaad gashay isla markaana Kenya ayaa waxaa ay doonaysay sida ay wararka aanu ku helay in lagu socdo wax ay ku tilmaantay inay heshiis hayso waxa ay qareenadu sheegeen in Kenya hadaladeedu isbirinayaan mar ay sheegayso in heshiis la galay marna ay sheegayso in heshiis dadban uu jiray kol kale ay sheegayso in ay safkaradkii ku taagan tahay markana ay leedahay waxa ay arintu u muuqataa in ay Soomaaliya anaga badan leenahay doonayso hase yeeshee way soo garfar soo gala fariisay weydiis isla markaana waxay noqotay mid jabsatay kadib markii ay doodo saacada ay ka harsanaayeen sidoo kalena Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo asoo waftiga hoggaaminayay iyo baddi uu ka jeediyay iyo hadalkii uu ka jeediyay maxkamadda horteeda waxa uu noqday mid uu ku hoggaamiyay tusaaleyay isla markaana qodob iyo qodob uu kala dhigdhigay sida ay dawladda Soomaaliya mar walba u doonayso daris wanaag nabadgelyo is xushmeyn laakiinse aysan doonaynin in hal dhibic oo biyaheeda iyo baadkeeda iyo dhulkeeda midna ay ka tanaasusho wuxuu sheegay mudane Khadar in ay dawladda Soomaaliya iyo shuruuc ay raacso shuruucda caalamiga halkana ayadiga qareenadeedu ay u taagan yihiin in ay ku shaqeeyaan sida duniduba ay ugu shaqeyso kuna kala baxdo arrimaha dhinaca maxkamadaha caalamiga waxa uu sidoo kale sheegay inuu dawladda iyo dadka Soomaaliyeed uga wakiil yahay waxa uu ku tilmaamay difaacitaanka badda iyo waliba ayuu yiri dhicinteeda Kenya ayuu ku eedeeyay in ay istuseen in ay Soomaaliya dhibaato ku dhex jirto sida daraadeedna ay halabsadaan badeeda laakiin wuxuu sheegay in tan iyo sanadkii 2012-kii Soomaaliya ay ku soo socotay inay dib ugu soo noqoto sidii caadiga ahayd dalkuna uu dibadiis xoogan dowladnimo iyo dhidib adag uu ku soo taagmayo maalmaha ka dambeysa isagoo sheegay in ay dhawaan isbeddelka dhinaca dowladnimada ee Soomaaliya uu noqon doono mid meel mara wax weyn uu ka bedeli doono amniga iyo waliba awooddii Soomaaliya soo noqon doonta halkaan kala socotaan daawadeel wararka wacala dhinaca dowladeed ee caalamka oo dhan ee dunida wararka wacala dhinaca dowladeed muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadaliinta mar walba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan rabaa daawashana qiimaha leh in aan idin sheego in dadka Soomaaliyeed ay arintan mideysay laga soo bilaabo xeebaha Obax ilaa iyo xeebaha Banaadir dhinaca kala dowladka Herwal ilaa iyo Caloola waxay u muuqataa in umadda Soomaaliyeed ay badan ku midowday badankeedu marka laga reebo dad kooban oo qaarkood ay markaasi dano ay gaar ay wataan oo iyagu ila hadirta ka biyadiisan sidoo kalena waxaan kala rabaa inaan sheego in ay jireen dad 6 sanadood ee badda arinteedu soconaysay aan hadlin iyo dad 6 sanadood ba qeylinayay oo hal maali aansan marka labada qolo isku jiin dama noqon karaan isku muwaadiniin iyo xuquuq ma noqon karaan dabcan aan ku socdo wararka wacala dhinaca dunida ee dunida oo dhan caalamka dhan qodobada wararka wacala dhinaca dunida khilaaf aad u xoogan ayaa isaguna wuxuu ka taagan yahay aqalka kongreska daartiisa capital sida laga yeelayo ayada oo dadka qaarkood ay soo jeediyeen in xayndaab weyn halkaas laga dhiso qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha iyo dhinacyada dhinaca amniga suga ayaa sheegay in daarta capital ay u baahan tahay in lagu wareejiyo gidaar markaasi taar ah ama markaasi lagu wareejiyo markaasi xayndaab lagu sugo amnigeeda taasoo inta badan siyaasiyiinta meesha ku shiray ka soo jeesteen siyaasiyiinta ayaa ku tilmaamay in arrintaas ay u ekaanayso in meesha la militariyeeyay isla markaana cabsi ay abuurayso marka ay soo galiyaan xeer ilaaliyaasha bedelkana waxay sheegeen in arrintaas oo dhinaca khubarada amnigu ay ayagu soo hiraadiyeen sheegeen inay wax tar u noqon karto in laga hortago weerar la mid ah kii bishii January 6-deedii oo kala ah balse waxay sheegeen in ay taas bedelkeedu ay keenayso in la sugu kar waayo amaanka marka dad badan ay daarta u daar weyn ay afarta garjoo ka soo gala si kastaba ha noqotee aqalka kongreska xubnihiisa inta badan ayaa diiday arintaasi waxayna sheegeen in ay taas u muuqan doonto in meesha la militariyeeyay ama cabsi xoogan ay ku abuurtay shan qof ayaa ku dhintay bishii Janaayo sanadkan horeantiisi weerar lagu soo qaaday daarta kadib markii dad taageersan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay soo weerareen kuwaas oo aaminsanaa in aan la ansixin guushii madaxweynaha la doortay Mr. Biden hayaa Iran ayada iyo mar walba reer galbeedku way ugaarsadaan inta badan Iran waxa ay sidoo kale qabqabataa oo ugaarsataa dadka
u taga dalxiiska ee reer galbeedka way aad uga shakado mar walba inay yihiin basaasiin. Haatan dowladda dalka Iran ayaa lagu eedeeyay in nin 15 jir ah oo 10 bilood u xidhnaa ay ugu dambeyntii xabsi aad u dheer ay ku cayuuqday, kolkii ay ku ogaatay in uu ka qayb ka ahaa howlgal ay ku tilmaantay mid dacaayad laga fidinayo jamhuuriyadda islaamiga ee Iran, iyo sidoo kale waxaa lagu sifeeyey in uu qayb ka ahaa qorshayaal basaasnimo ah oo dalkaasi uu ka waday gudihiisa. Ninkan oo Faransiis ah ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda badbaadi kar waayey sida uu qareen ay u qabatay dowladda Iran uu sheegay. Saciid Dahgan ayaa sheegay in xabsi aad u dheer lagu xukumay Mr. Benjamin Perry, kaasoo 10 maalmood markuu qabirnaa ugu dambeyntii maxkamad lagu xukumay. Wuxuu sheegay in haatan la geliyey xabsiga islamarkaana uusan isagu wax badan u qaban karayn, waxayna sheegeen in sababaha lagu helay ugu badan cadeynta ay noqotay kadib markii la arkay sawirro uu ka qaatay meelo mamnuuc ay tahay in ay tagaan dadka shisheeye oo ah goobo dhinaca istaraatiijiyadda militariga iyo goobaha kale warshada. Haddana wuxuu sheegay in lagu xidhay jeelka caanka ee ilaahdo Fakilabad ee magaalada Mashhad ee dalkaasi, ayuu yiri Iran. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in loo ogolaaday qunsuliyadda halkaas ka jirta inay dhindhayso xaaladda ninkaasi uu ku sugan yahay. Dawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunida dunida oo dhan qodobo warbixino igaanka gan caalamka oo dhan ayaa inoo socda oo kala duwan iyo heerar kala duwan ee qodobka ugu dambeeya. Madaxweynihii lagu muransanaa meesha uu jaaniyo cirib dhigayay John Magufuli ayaa ilaahay hadda dowladda dalka Tanzania ay qaran la'dahay in ay ma soo bandhigto madaxweynihii oo uu hadlo, amase in la arko iyadoo madaxweynahan uu caan ku ahaa inuu maalin walba meel ka muuqdo. Inta badanna madaxda maalin walba ismuujiya ee maalin walba meel ka hadla, islamarkaana hadaladiisa waxay ahaayeen kuwo deelqaaf iyo badan ama ka dhacdhacaan xagga markay noqoto hadallada khudbadaha uu jeediyo, mucaaradka uu luqad adag kula hadli jiray, iyo sidoo kale iyadoo kala qaymita dalka mararka qaarkood wax laga saaro. Dhanka kalena reer galbeedka ayuu aad u cadaadi jiray, xanuunka faafaha daran waaba dafiri jiray. Haddana waxa la leeyahay xanuunka faafaha daran ayaa uu la jiifa. Madaxweynaha ku xigeenka haweenada dalkaasi ka ah Saamiya Suluhu Xasan ayaa waxa ay dadka reer Tanzania ugu baaqday in ay ka aamusaan, isla markaana isdhaafiyaan waxay ugu yeedhay hadallada Penta, iyada oo ishaartay hadal u eg sida tan. Waxay tiri mar walba waa iska caadi dadka qaar inay iska xanuunsadaan ama inuu qof xanuunsado oo uu ku dhaco, ayay tiri, ama uu haleelo qandho kulul amase ay haleesho hargab. Xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay in dadka reer Tanzania ay muujiyaan midnimo, isla markaana ay mar walba ducaystaan oo dhinaca ducada istaagaan, ayay tiri. Waa haweeneeda noqon doonta madaxweynaha haddii madaxweynahaasi beexaamo. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in madaxweynahaasi loo qaaday dal ka mid ah dalka dibaddiisa. Kursiga wareysi ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu beeniyey in madaxweynuhu xanuunsanayo, wuxuuna ku tilmaamay nin ku mashquulsan howlo adduunyo aad u weyn ka mid tahay mas-uuliyadda uu faraha kula jiro. Qaasin Machaliwa ayaa maalintii Jimcaha ahayd saas ka sheegay kolkii uu ka soo baxay salaada khudbada Jimcaha. Qaybta labaad daawada ee daqiiqadeed.